إيميتو حلوية هذا هو حلوية ليا أوي أوكا على صمت أحمد وبوغة شبكة بوغة شبكة في سول الشوكولاي و عندما راحي كريان سبان سفيك بيك عيالا إلى هذا و يسولو وفريسو ويلكم بوغا وحي ربوهن عيات لو بشيكي كلي وحلوه قبل دوانا حفلة بوين و حين لقيت لقد نوضو كلها لها إبرو بشيكي و كلي دوان باك تفرم بضم لكن أدي قلو سوكو بيا بوغا حين لقات روضي يوسف برودي وهو كسر سيئه هاي أيات أيات وشيء كده هذا بس سؤاله تيجي بالليل بس تبقي إن شاء الله ده تقوله سلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملايين مخليا that's good and بوجان وحلها إسبانس كفيكا حكوا سابسية هاي كولتور كروكر أما سكودا عبا قنادة أوكي إسبانس كفيكا حكوا سابسية هاي سكودا عبا قنادة سببت أموين هذول كي وحربين أكو باللعبة لبا أريموت نرقني ديش إنا دي الله كيب صدو تاسو أه ودن كان تمان تين سكول بقان أنك وضا نميد وحان سوق اللي ودن رسو ستويشن كاما حالة ده أنك وضا جرنو وين سكو سي أينو ساميان وحان ربا لبا أريموت رايد نشيه ومركا ودن كاما كو أسبا لبا دكون يو لحدي أن سوق اللي أميقو هالسنة جوغا وحان سوق عدي قبر ولندن جوكتي مركز يوحي يتري حد ما سوق شيء ها ما شاء الله وحد واركي دونتا وامير لعق بلاش اه انت بلاش اه قول بلاش اه او عجيب له مركا اني انا وافرح سنة لما انا ضدك مركا يعصبيين مركا يسوق لان واسوق لان وطن كي ادى لو يعصبيها طبعا سنة كديب قبلي اياوه عن تلفون ودري واو ريستي جو حد وحي ما خدت جواب تي ده وامن استر وانجليز كان وامن استرس بدن يوروب بدن ايدو كعوارز انا غير سدا سوكره لما انت كمش جوغن وحي بدين ملكي كو اني فرحسيه لكن ملكي مده لا جوغو اني اركان حقيقه با تا وحا او عن خيال بدن او وحا جرا انا ملكي هوري اركي كريم ان طلب هذا ربي نايب النقيب صدر وحيطة هاي بركي بوغا وصوب بحي مركا وراء سوريشك آد بي وصول وين waxaa igu farxad badan leedahay waxay ahayd mar dhow usbuuci hore waxaa warqad ii soo dirtay gabar Mexican ah oo u qabo min Swedish ah marka gabadhii waxay igu codsatay telefoonkayga waa siiyay way soo wacday waxay ku tiri aniga in Vanderland ahay waxaan joogaa waddanka 5 sano marka buuga akhriyay waa ooyay maxaa dhacay waxaan iska dhax arkay waxyaabo badan oo aan aniga igu saabsan marka buuga waxyaabo uu ka hadlayo waxay tahay culture crop oo ah dhaqanada sida ay dadku u fikiraan markii aan soo galno Arts Plus ka waa meesha goobta shaqada hadii aniga aan markaa waddanka soo galay waxaan ahaa qof jaamacad ka soo baxay qof weyn qof markii af Ingiriis ku hadla laakiin markaa waddankii aan soo galay wax walba afkii waa af cusub wuxuu u baahan yahay in aan la qabsado isku mid maaha qofka wax bartay waqti gaaban ay ku qaadanaysaa laakiin maalinta koowaad waa laga wada sameeyay marka ina dadana marka adigoo aqoon leh waa inaad barataa habka uu u shaqeeyo nidaamka xayiraa Soomaali haddaan nahay waxa jira waxyaabo badan oo aan anagu cidna la barin aan naqaano waxyaabaha ceebta ah waa wada naqaanaa waxyaabaha lagu faano waa naqaan waxyaabaha aad haddii aad ku faxi doontaan hadalada waa naqaan xayiraa dhaqankii aan naqaanaa laakiin markaan soo galo dad Shiinees ah oo maalinta ugu horeysa ay tahay aan rabo inaan la shaqeeyo way ugu adag tahay inaan ogaado waxyaabaha ayaga ka farxinaya waxyaabaha marka buuga macnaha wuxuu ku saabsan yahay dadka cusub markay waddanka yimaadeen iyo xumaanta ay leeyihiin dadka Swedishka Swedishka marka ugu horeysa dhamaantood waxaan arkaynaa inay dalbalayaan inay horumar gaareen inay u yahay waddan aad maragtay abaasare ah laakiin marka aad gudaha gashid waxaa ogaanaysaa in bini'aadanka oo dhan ay ka siman yihiin ciil naceeb baqtin iyo qabiilaysi naftigiisa qabiilaysiga waa nooc
كميت أه psychological problem هاي اللي أنا كم كان ماشي هم كان أنصقلو هدي تذكر دمشي وضع فريا أنا أركو إني أكو هلا يعني لهجتي أنا كان كبشة قفتو سو استعوده أنا مغلو سوق شيء كنا حمر حمر وين السوبر شنيع ما كتيره دكان كي كيان وفحيا هذا عي ومشي أنا يرانتي سوبر بار في روما يمشى لكن هدي أنا group kale oo ayagu ka sheekeynayo ay maragtay boosaas iyo maragtay hargeysa waa wadankeega laakiin isku mid maahan ni wadanka meesha uu soo gartaa ma aha qabiil maahan waxa way masaxdeen aya sidaa u dhisan isku dhishkana way naga daran yihiin maxay lahay ayaga dhaxdooda markay ay wadan joogan wixii cusub way ka baqaan markay arkaan gabadh xijaaban ma aha maceel ay ku qabaan yaani in aminaadi ay meesha raagaysa marka waxa hadda aan rabaa inaan sheego aan soo qaato waxyaabaha aan soo qoray een buuga oo ugu muhiimsan yahay dadka markii ay wadanka soo galaan ay cusub yihiin waxa ugu muhiimsan afka oo ku cusub oo afka soo way barmayaan dhaqanka wadanka oo ku cusub een waxay dhahan caadooyinka wadanka oo ku cusub iyo diintii oo cusub yaani oo ah aan kala duwanaa waxyaabaha anaga isku dhashay aan kala duwanaa marka waxa garo jira habka loo hadlo damaanteen waxa naga dhaxeeya waxa laga yaabaa damaanta meeshan عندب سنة سمالة لكن هذي سوريش أي جوجا ما حلاقي يا وين يوار كان بو أما يسوي أتكيس كريم هاي أنا وطت تيستا وآم بسم ومرتي لكن كود عادية أنا كنا وحنا هاي دت منطلق سامهلة تاسو أه دت حلاقة خريطان كي يأخرس كبونو بدر يهاي وحور وحنا جعل الله هنا حلاقة كموجنا ما أنا أهم وحنا عن سنة سنة ووح أم صبر بارو حتى هدومي كي يهاي هنا أخون يهنا يهدي كلام وحي ولي أمانة aniga marka iskuulka aan joogo ama aan shaqada joogo waxaan ahay inaan iskuulisha waa sugaa waa musaq markaan tago qaar hal meel aan fadhiisto waa faraxsanahay hadalka waa la kala dafayaa xayana waa dhaqan aan soo barnay oo aad loo kala duwan yahay oo maqan een waxa kaloo jira waxyaabaha dadku ay qiimeeyaan oo anaga aan u riyaaqno iyo waxyaabaha ceebta ah xataa waa loo kala duwan marka waxaa muhiim ah inaan ogaano midna qof shan iyo afartan sano jira هدو جرسو ده قبر سيدتي توسترا يعني لو ما أركو واح بباطا واح وينا لكنو حالا جاوا وضا كان إني واركان واح problem مثلا هدي خوفك حاسك لجرسو ده إنك استو أيسان فعلان بوليغاني سوماليا إي وضا مضا كان وضا مواع عادي بلو ما أركو واح وحان كدو شيئي إني لكن وضا كان أيكا تهي واح قلط أهو حراما أما دلي أيكا تهي إن homosexuality waa wax caadi ah oo legal ah anaga waxay noqon tahay wax xaraam ah marka dhaqanada aan ugu kala duwan yahay waxa muhiim ah inaan si fiican aan u ogaano waxa kale oo marka buuga kuma saabsana sida Soomaalida ay u baqanto iyo dhaqankeeda uu ku saabsan yahay waxyaabaha Spanishka ay ku xun yihiin markii koob aan ku farxnay oo aan soo dhaweynay oo aan maragtay aan soconay markii aan si dhexgalno oo aan la shaqeyno waxa soo baxay waxyaabo badan oo ay anaga naga la mid yihiin hayna tusaale ahaan markii waxaan jiri karaa dhammaantooda isku wada mid mahan waxaan jiri karaa dad niyad ahaan niyad jabsan oo yaraantoodii lagu sameeyey maaragtay mobni lagu sameeyey oo ku soo weynaaday oo sikiiska aan maaragtay domorinta boo ma faraxsana marka dadka markii ay arkaan dad in bandara ah ama dad kale soo galay waxaa laga yaabaa inay tii ayaga ku dhacday ayagoo ogeen u midfeetan inay takooraan ama inay iska dheereeyaan marka qofka Soomaaliga ah ama ajnabiga ah markuu aabits plus yimaado uu soo galo meel group uu la shaqeynayo waxaa dhici karta maalinta kugu horeysa waxaad ka fikiraysaa tusaale ahaan aniga markaan shaqada bilaabay wadanka markaan hal sano joogay shaqaan helay markuu qofka hal sano joogo si walba uu SFE u dhameeyo afka filitan doogu ma hadli karo marka waxaan ka fikiraysaa afkaaga ma kala maqdaa marka waa is controlaysa marka fiiki hisaab soo fadhiisanay waxa dhacday inaan waxaan la halgamayaa inaan fahmo wixii laga sheekeynayo afki waa fahamsanay laakiin miyihi sida qof sida haddoo kale aan u hadli karo marka taa stroke problem tu wajra waxa kale oo aan kala duwanaa waxay tahay waxyaabaha dadka ay ku raaxaystaan oo fiinka laga sheekeyo iyo wixii aniga aan u bartay dhaqan ahaan waa lagu kala duwanaa ayuu waxa laga yaabaa inay maalintii oo dhan buluma maragtay ubaxa inay ka dhigaan sheeko muhiim ah inay ka sheekeeyaan cuntada
إني وحيال سهلة أنا كده وحاول برتين لغش يكيو مرت وحيال وين السياسة مركا سببتا أنا مشو كل شيء جاي سببتا أي سوليش وجعليه إني وحيال يرقيك هلان وحاك كجرا معنى وين حاول وحاول إسكهري ما أذكر مرة بعد مركزة قد كمل جعل إن أي مر والله وحاك كيسا مركي أت سقبتا ضوطة وجعليه مو أذن كورا لكن أنا قبل مرة وربح إن شاء الله هنا عن حلق مركة عن إسكهر مبارك مركة وتعالى وحاول وعن مركة تاريخ هذا خلص تحي صومري إبادة تينا كدرن إسا هاي سيشدن إيقابين كان ميت كدرن على صومري بقلال سنة كهر ويسو قبتين مركة هدا وحالة قاري إن واحدة قهلا ما يوقن وضا كان إنت أنجوني ويلي جاي ما أركن الله يسوي لي شاي إنت فرقة طورتو أي وحكو يشيان أي دقال مان ويلي جاي والله ما أركن والله يا بلان مركة وحدة عيسى تانا وحواي وحواي عن إن مركي أيديه لقى صوب بلاه وحي يعني إن مركته conflict مدفكانته يعني كبر عدم دوات الصوم مركه وح كلام ماشي لسه خبصني أضاد إغلاقته وحين وقتي إن عن بوم كل شيء إن يهين ده حن بدل إن حتى وأنا ده ضدكي لما أنتي درسوش كي يسولش كا مركي عالم جوكي حلاقي على إنه صوم كل إنك لكن مركه محبوب way ka sheekeynaa xilahi ninkan waa xumayaqa waxyaabi ay rabeen oo dhan ii sheegan taana waa ka waareystay sababta waxa ii soo baxay markii hore hadii ninkan su'aasha hadoodii ku soo celmaya hadii midalan ba qofku yimaado ku yiraahdo tuub baad tahay oo asiga uu ka haysto tuub uu ku caayo isla markii waxa laga yaabaa inay isku dhacdaan laakiin hadii adoo maqan uu ku xanto موغانيس مرك انتاس ايا مركتي اي جعليه وحي كبقى يعني اسمه زيتان اه مو بهسية هاي اويس اويس وحن وقوطة لكالي برنامج كيبيا او برلارن وحنتي كهات لي بوغو كريا معها اهما ها كالدول اسكو دعاقه فهم كودة اي دول دولة لكن او كاي يرمو يكو اوغانو اليا بماسط هاي وحن فرايا سؤالها قاك او اه Okay. qofkii suudishka waxa laga yaabaa barku ku naceb yahay ma ku jecel yahay ba inuu isku si ku qoslo taa waxay aad dhibaato u leedahay iskuulka xaruurta iskuulkeena wada ka dhigata anaga waxaan ku soo barbaarnay macallimiinta markii aan qalad sameeyno wada la guli jiray dugsiga quraanka markii aad si qalbi u dhawaaqdo waa lagu dilaa markii xisaabta aad qalado waa xal laga yaabaa in lagu dhaho waad waxa tahay qof damiin ah laakiin wadankan kan taasay kan xunba labadaba ma la rabo in niid laga jibiyo marka waa la fahmay marka caruurti Soomaali dhaqan kala ka timid iyo Carabta waxa laga yaabaa inay isku haystaan inay yihiin dad wax fahmay laakiin aysan fahmin sabab ugu leh sabab ugu leh ala la bay sidda la wasaarad oo muhiim ka bisaaray karaan ee doona ee koow iyo laba waa waan haya labadii waan haya kadib soo raay ah kana soo fariisanaya insha Allah waxa horeynaysa wa ee aad dhigay waxa maanta ay always aadan u mahadcelin daruntii inaad long wood saarintaas walaalin qof kasta ay sidoo laakiin waxa haddii waxaan seegtay raaxada taa inay ala xamar iyo qofta dadka ku barbaaray ee dhaqanka suudiska dhaqan oo ay leeyihiin anagu waxa dhana waxay dhahaan walaalka oo gadaashiisa ku dhaqdo waxaan ku dhisuu istaagi arintaas oo ما magaci walaaya Allah yaabay in illa hadii aan rabno inaan hormar aan gaarno waa inaan dadka kale aan ogolaanaa ma ahan kaliye in waxyaabo badan oo waxa jira
oo markii ay sii socdaan loo baahiyay inaan kaga dayno isulishka maxaa acceptance oo ah qofka adiga oo kale aan ahayn wuxuu leeyahay xuquuq oo ma sii tiirsa waliba waxaan rufta lahaa wax weysa in baxnimada ayaa meeshaan ku jirta banaadi way ka ilbaxsanayeen banaadi way ka ilbaxsanayeen geeldayda marka kolleyda gelsiya baa laga ilbaxsanaa halkana dabca u keeno tilmaamay in isulishka laga sii baxsan yahay tusno waxa aan qabanayno maanta dhan aan wax qabanno taagnaano oo karno inaan tusno inaan wixii dhaqsi sameeyey si wax kale laygu dhiibo kartideeda maanta dhan inaan waxqabasho kusoo bandhigo marka ay iyaguna isku shaqa naloo dhiibo iyagu laakiin ay tartiibtooda intau samaystaan maanta dhan waxay rabaan wax ay qabtaan inay hayaan laakiin annagu dhaqsi baan wixii soo doogsiinaynaa arrintaas waan ku qoslay wiil yaroo aan dhalay baa iskoolka waxaa u diray baagsiig parol maan lahaa baa loo diray dukaan baa loo diray dukaankii marka asagae dhalinyartaa loo diray kuwii kale ka tartiib cabaar yarna telefoonkii fiiga cabaarna waxbay sameeya isagu wuxuu rabaa lacag inuu dukaanka shaqa ka helo markaasuu damdamdamdam subax u qaadaya u qaadaya ayagu sideed sac waxay isugu daalaa isagu laba sac marku taagnaa wuxuu hooyo ma taagnaan kara intaan ka badan ilan isagii baa isdilay annaga marka dhaqankaas waan leenahay aan rabno maanta inaan kartideena muujino iyaguna ay tartiibtooda laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay aad baa lagu qoslay buuggan abswiilish baad ku qortay daliilo badan sida xanta inay waxantaa sida inay macalimad waxaa kusoo qaadanaysaa laba qof gabadhii sida quruxda usoo labisatay reer magaalnimada iyo tii dharkeena xirnayd si gooni in loola dhaqmayo daliilo waxaan u arko marka maxaad la kulantay markay swiilishka buuggan akriyeen miyaadan la kulmin war maxaad federaaliseyrana u samaynaysaa maxaad saan anoo fahmi kara maadaama aad sacuudi soo qaadato dubay soo qaadato shaqooyin badan oo kala duwan aad soo qaadatay miyaan aadan kritiig helin oo dadkii aysan xoogaa xataa dareemin inaad iyagii si shaqsinimo uga hadlaysid waa su-aal fiican su-aal aada u muhiimsan marka hore waxaan ku bilaabayaa arrin tusaalaha sheegtay aniga igu dhacday maxaa yeelay dhaqan ahaan waxaan aaminsannahay in haddii aan aada u shaqayno oo aan shaqadii sii kordhin inaan nahay wax fiican laakiin waddankan intii laguugu talagalay haddii aad sii socoto aad sii dhaafiso waxaa laga yaabaa qofaan dantiisa aqoon waxaa dhacday maalin anigoo shaqadii ku cusub maalintii lay qaatay klaasan usii socdaa maalin kale ayaa xanuunsaday waxaa la raadinayaa vikaariga qof kale anigii waxaan isku dayay inaan hawshii aan saacido labadii isku qabto waxay ahayd qalad ani waxaan umalaynaya in lay dhahayo waa nin fiican wuxuu rabaa inuu badbaadiyo laakiin waxaan noqday qofaan dantiisa aqoonay marka waxaa fiican qofka inuu ugu yaqaano wixii maragta loogu talagalay tan labaad waxaa kaloo ka mid a dhaqanka aan kala duwanahay buug ku soo qaatay waxa waaye lacagta matalan ayaga shashan karoon labolaba karoon ayaa laga yaabaa inay isku dardaraan annagana in markay lacagta yarta inaan bixino marka bixintaas annaga dhexdeena waa wax fiican laakiin ayaga uma arkaan wax fiican sidaa sheegtay buugga markii aan qoray dadka swedishka waxyaabaha ay noogu fiican yihiin ay idin sheegaa marka waa dad adkaysi badan oo gol toleranse leh maxaa yeelay buugga oo dhan wuxuu dhibaatooyinkii ceebaha wuxuu sheegayaa dadka swedishka qofka xanaaqay ama maaragtay xumaato ama hadal xun iisoo qoray male dadka aan la shaqeeya way fahamsan yihiin waxyaabaha ku qoray qaarkood inay ay dihiin way iibsadeen wayna laakiin badigo wixii aan ku qoray o dhan may gu raacsana qaarkood way la doodeen biblioteka fitia ayaa waxaan ku qabanay dibaad qofaas soo istaagay waxay dhaheen waxyaabahan adiga waxyaabahaad ku qaladay oo dhaba ane aan qalad ku leeyahay jira maxaa ka mid ah generaliseri oo ah inaan ka dhigay swedishka o dhan shantan far isku mid maaha swedish waxaa jira fiican laakiin google waxaan usoo qaatay waxaan dhahay dadka swedishku waa sidaas swedishkaasa marka ma loo baahnay marka dad igaga soo horjeesada way jiraan anigana waa soo dhaweeyey ayagana way soo dhaweeyeen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay awey su-aasha ugu dambaysa ama comment
waxay u tarjumeen afka Swedishka.